Abwaan Ahmed Abdullahi Ahba, gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee waddanka UK, oo maanta wareysi gaar ah ugu sunay hotelka Imperial ee magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay, isla markaasina uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirta colaadada ee ku dhex martay deegaanka Eelef Weyn ee hadda nabadeyntooda laga wado isla deegaankaasi. Shaqaaqooyinka ayaa ka jira Eelef Weyn mooye oo iyadana nabadeyntoodii maanta loo fadhiyo oo Soomaaliland oo dhan isugu tagtay. Insha Allah halkan anigoo ka faa'iideysanaya chaaniska baaq nabadeed baan uga dirayaa in runtii dadka walaalaha ee wax alaale wax isku hayaan aanay jirin ee shiidaanku ka dhex adeegay inay runtii nabadda maanta la isugu yimi ee hareeraha laga wada joogo ee Soomaaliland cidina u maqnayn inay cidina ka maqnayn inay maanta runtii nabadda qaataan arrintan dambe soo kordhayna in halkeeda lagu qabto dowladduna waxaan filayaa inay dadaal xoog gelisay Soomaaliland ay isuday xilqaantay oo runtii ay salaadiin iyo cuqaal iyo cid kasta iyo codkar iyo nin karameed oo dhani ay isugu tageen halka Eelef Weyn horaa loo sheegay waxaa la yidhaahdaa habar labaan baa la yidhaahdaa habar labaan waxaan leenahay war dadka idinka iska xigeeyay runtii shaydaanka iska naara nabadana qaata hawshana dhameeya awal istiri jiro dadku istiri jireen colaaduhu way dhici jireen laakiin dee waa la heshiin jiray maanta mar haddii la isugu kiimi oon cidina maqnayn waxaan jeclahay insha allah warka aanu maqalo inuu noqdo war nabadeed oo runtii Soomaaliland u dhafarax geliya. Ahmed Cabdillaahi Axda, gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee waddanka UK, ayaa waxaan sidoo kale weydiiyey in qurbo joogtii taageeri jirtay xisbiga kulmiye isla markaasina waayaha dheer ee ololaha u galay doorashadii madaxweyne Biixi inay heleen kuraastii saami qaybsiga ee ay ku lahaayeen golaha wasiirada, waxa uu sheegay in ilaa hadda laga sugayay madaxweynaha saamigii rasmiga ah ee qurbo joogtii ku lahayd golaha wasiirada. Waxaan hadalladiisii ka mid ahaa runtii haddaan su-aasha ka jawaabo madaxweynuhu runtii qurbajoogu aad iyo aad bay runtii madaxweynaha uloo shaqeeyeen xisbiga kulmiye aad iyo aad baan u kaambin garaynay runtii waxaan oran karaa xisbiga kulmiye wuxuu ka dhisnaa qurbaha dowladdiisi ilaahayna runtii qurbuhu ka dhisnaa tanna qurbaha aad iyo aad baan uga shaqeynay laba sannadood iyo ka badan baanaan fadhiisan oo habeen iyo maalin baanu kumanaan iyo kumanaan kilomitir soconaynay waana ogyihiin runtii madaxdii halkan loogu timi uu madaxweynuhu ka mid yahay marka horta kolley halka xoqosho ayaa ka yara jirta saami qaybsiga qurbajooga iyo qarinjooga kolley anigoo isle maydaan helin qaybtii aad ku lahaydeen dowladda laakiinse haddana waxaan isleeyahay dee madaxweynuhu horta raggii dadkii ag joogay un ayuunbuu runtii markii hore runtii hagaajiyey laakiinse anagu waxbaanu dee gacmaha malaa ku sii irahayno waxaa layidhi qurbajoog malaa waxbay gacmaha ku irahayaane laakiinse qurbajooga laftigoodu runtii dalka xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin waxay joogaan runtii dhul aanay lahayn caruur bay ku haystaan runtii waxyaabo badan oo dee madaxweynuhuna ogyahay baa jira qurbajooga markaa dhibaatooyin badan baa ku haysta dibadda marka waxaan jecelahay qurbajooga in runtii dowladda qaybteeda laga siiyo xilligeeda iyo waqtigeeda. ugu dambeyntii Abwaan Ahmed Cabdillaahi Axda waxa uu bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay iskarab taagaan xukuumadda madaxweyne Biixi isla markaasina ay kala shaqeeyaan dhanka horumarka, waxa uuna kala dardaarmay qabyaaladda uu sheegay inay aafo qaran tahay. Runtii shacabka Soomaaliland fariintan u diraya waxa weeye shacabka Soomaaliland inay isku duubnaadaan. Waxaynu soo marnay maalmo badan oo qadhaadh oo runtii dalkeenu cidhiidhi galay oo sidii madaxweyneheenii madaxweyne Muuse Koori Axmed Siilaaye sheegay waqti badan baa jiray oo fuluu shakiyey oo isiri Soomaaliland runtii way baaba'aysaa ama runtii halka ay taalo kasoo kicimayso. Go'aamo badan iyo xiliyo badan oo qadhaadh baa laga soo gudbay shacabka Soomaaliland. Waxaan leeyahay maanta runtii meel wanaagsan baynu marinaa 7-8 sannadood oo runtii horumar baynu samaynay. Waxaan leeyahay isku duubnaada qabyaaladda iska daaya qabyaaladii iyo qarankaa weyn waxaan leeyahay adduunweynaha horumaray runtii dee maanta aynu arkayno dayax la tegayo runtii qabyaalad la'aan bay ku tageen halkaa. Hadalka Abwaan Ahmed Cabdillaahi Axda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ergadu ay waddo nabadaynta labada beelood ee dirta colaadada ku dhex martay deegaanka Eelef Weyn. Sakariye Sudeysi, Telefishanka Aerial, Hargeysa.